kuma qornaanayno kumana oolayno ayadayaduna ku oolimayso waanu ka dhiidhiyeynaa intaynan ciidda galaynoshay waxa wallaahi oo billaahi ah inaanan qaadanin buugaas inaan lagu dhigayn taariikhda xaal kama rabno xoolo kama rabno reerkoodana xaal kama rabno waxaanu doonaynaa wasiirka ama inu madaxweynuhu ku taageero ciidayada ama inuu wax ka qabto xaalkaygu wuxuu noqonayaa ninkaas oo anaga hablaa ahaana soo hor fadhiista xaalkaygu wuxuu noqonayaa buugaas oo la gubo uu horteeda ku gubo soo ururiyo tii ka dhacda berri waxay ima doonaa madaxweynaha berri waxay ima doonaa madaxweynaha madaxweynaha berri iman doona muuse biixi cabdi waxaan leenahay waddadaanu ku istaagaynaa waxaa jirtay inaanu ka hadallay arrinkaa afar habeen ka hor aanu si wanaagsan uga warsugaynay bulshadu ka dhashay ninka sidaa uu hadlay annagoo sugayna ninkaasi wuxuu sameeyey in uu noo weydaarto suldaanka yagii oo waxba ogeyn isagiyo rag biidi qaatayaala lacagna uu ku bixiyey oo waxaan ku dhintu suldaankii noo weydaartay uu u tegay waxaan u sheegaynaa suldaanka aad wax u qorisaanan arrinkaa waxba ka ogeyn inaanay arrinkaa waxa layaala wax ka jira aanay jirinin arrinkaa aanaan ku qanacsanayn aanaan maqlahaynin afar iyo labaatan saacadood gudahood haddii aan ninkaa wasiirkaa ee caayay abuhayaga ee hooyadaya caayay ee walaashaya caayay ee gabadhayada caayay haddii ee buugga ku qoray ee laibrariga ku hubinaya ceebta abuhayaga haddii aan waxba laga qaban wallaahi oo billaahi oo tallaahi afar iyo labaatan saacadood gudahood haddayna xukuumaddu wax kaga qaban annaga way naga arkayaa annagaa ka jawaabayno wasaaraddiisa ugu tegayno wallaahi oo billaahi oo tallaahi arrinkan afar iyo labaatan saacadood gudahood ayaan wax qabad weyn ka sugaynaa hadduu ninkaasi ka soo jawaabi waayo arrinkaana wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan ku idhaha annagaa wax ka qabanayna annaga nimanka suldaanka iyaga arrinka usoo dhuuba lacagta nagu qaatay iyagaa ka shanlayn doona aan wax kalama odhanayo dadkaan horeba wax loo weydiin jirin heedhe inay annaga intii saxaafada soo fadhiistan yidhahdaan arrinkaasi ma jiro iyagaa ka shanlayn doona annagaa ka wada hadli kuwaasi iyagu meelbay noo yaallaan